xisbiga mucaaradka wadani oo maanta kulan ku yeeshay xarunta xisbiga uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa ayaa markii uu kulankaasi soo dhamaaday waxa warbaahinta uga warbixiyay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Maxamed Cabdullaahi Urcade isagoo sheegay in shirweynaha xisbigaasi mucaaradka wadani dib loo dhigay muddo sanad ah lagana bilaabo 9ka Abriil ee sanadkani aynu ku guda jirno isagoo sheegay in shirweynaha xisbigaasi mucaaradka wadani dhici lahaa 9ka bisha Abriil ee sanadkani aynu ku jirno balse ay dib u dhigeen waxaan u sheegay qodobba ay ku sababeeyeen in shirkaasi dib loogu dhigo sababaha si jireed awgeed aanu qabsoomaynin shirkaasi xogayaha guud ee xisbigaasi mucaaradka wadani Maxamed Cabdullaahi Urcade oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri hadda saaka xisbiga wadani waxa saaka isku keenay dadkii saxaafadda inaanu dii sheegno in guddiga fulinta ee xisbiga wadani maanta shir ku yeeshay xarunta xisbiga wadani maanta maalin axada taariikhdu tahay 8 Abriil 2018 waxaana ka doodayeen ajendaha maanta isku yimaadeen oo ahaa si mugleno uga doodeen qabashada shirweynihii xisbiga wadani 2018 dood dheer kadib oo guddiga fulinta ee xisbiga wadani uu yeeshay oo guddoominayay guddoomiyaha xisbigu dhammaana loo wada dhammaa waxa uu go'aansaday oo isku raacay in dib loo dhigo muddo sanad ah oo laga bilaabo 9ka waa shirweynihii hore wuxuu qabsoomay waxay 8 Abriil ilaa 9ka markaa 9ka buu ku buuxaa 9ka la qabtay ahayd kana dib baa loo dhigay muddo sanad guddiga fulintu waxay tixgeliyeen 1 qodobka 16-aad ee xeerka xisbiga wadani oo lagu sameeyey kaabidii wax ka bedel 2 in dalka dhowaan ay ka qabsootay doorashadii madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo culays badan dadka iyo dalkaba kaga tagtay 3 in taageerayaasha qurbijoog ah oo si weyn uga soo qayb galay doorashadii madaxtooyada ee dalka ka dhacday ay ku adag tahay inay si dhaqso ah ugu soo noqdaan dalka mar kale maadaama ay shirweynihii ka yihiin qayb muhiim ah oo xisbiga iyo dalkaba muhiim u ah 4 iyadoo ay nagu soo foolayeen dhowaan haddii la yiraahdo diiwaangelintii codbixiyaasha iyo qabashadii doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo 2 doorasho saaran oo culays badan leh uma baahan diyaar garow aad u badan iyadoo shirweynuhu u baahan yahay waqti iyo diyaar garow ballaaran Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.